بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أبارك هورا إلهي وحتبري أنا أبارك إنك تشدني روب دك دقاء ورموك بوسدو قلت كأنا كسارنا إلهي من نسيدو أي أنشاهي أنا كبري لنا تدوينها غير سمانا أبارك تدى أبارك هاي سنة أهل قوة سنة من ربع سنة حنوكي ورواتك waxaa warbaahintan saad halka joogta oo salaamaya aadna diwaan rayaana qan agaro soo gadeen shirkan saraay laba qodob oo kooban madaniyana kaga hadlo waa marka hore dad ka tirsan ruuxa tirsan xisbiga wadani waa yaano hayaan soo dhaafnay dhaawac iyo luug geystay habeen goor habeenima magaalada hanise gudaheeda aad iyo aad baan uga xunahay ilaahay waxaan ku rajaynayaa gacan xaq daran baa waxyeeshay in uu xaq helaayo in uu xafna degdega u siiyo waxaan leenahay wixii og wixii wax u geysteena inay sheegaan wixii aan garanayn ciddii wax u geysatayna hay-adaha amnigu ay ka caawiyaan si degdega sidii dadka loo soo heli lahaa intaa dhaafsiisan oo kuma noqonayo hadallada isbigowdani madaxdiisu ay ka tiri arrinka waxaan la ognahay dadka dhaawaca qaba qaarkood inay sheegeen inaanay garanayn cidanaana cidu geysto maanta cidaanay ku aadanaynin iyaga intaasaan iskaga filan wixii madaxdaas ku hadashay inay afrikada iska qaaban weeye aan lahayn meelay dugsanayso iyaga markaa jawaab hadda halkaa ka horanaya ma jirto qodobka labaad waxaa muddadan dambe isweydiin ka dhex socotay bulshada reer somaliland safarkii madaxda xisbiga wadane ay ku tageen dalka kenya su-aalo badan baa kasoo noqonayay iminkana ay fafaaro iyo warar cusub oo warbaahinta dalka kenya ay qorayso ayaa ina soo gaaraya waxay muujinaysaa in guddida oo ah hoggaankii xisbiga wadani ay la kulmeen dad ka mida dowladda muqdisho oo ka mid yahay prime ministerku cumar cabdirashiid kana waada hadleen sidii mustaqbalka haddii xisbiga isku guulaysto doorashada loola midoobi lahaa soomaaliya waa waxyaabaha wararka ah ee maanta joornaalka kenya ay qorayeen waxay la ognahay xisbiga wadani taageerayaashiisa ballaadhan inay yihiin dad reer somaliland ah ku gowracan qadiyadda somaliland xisbiguna xisbi qaran oo maxaan ku dhahdaa ee ka mid ah xisaabta qaranka ee somaliland inuu yahay waxaanu leenahay hoggaanka xisbiga wadani ha u cadeeyo bulshada somaliland iyo taageerayaashiisa ha u cadeeyo waxyaabihii ay la tageen halkaa cidda ay la kulmeen waxay ka wada hadleen iyo arrimaha maanta joornaalada kenya ay qorayaan wixii maxaan ku dhahdaa ay ka jira ha u sheegaan intaa wixii ka dambeeya waxaan doonaynaa inaan warbaahinta aan soo siino warar xaqiiqa ah oo cadaana iyo maxaan ku dhahdaa iyagii laga helayo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya waxaan idi salaam salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ee su-aalaha igu sinaysa.